ku xidno badda cas 24 tv madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayaa kulan la qaatay dibanayaashi jeelagaadeen ee xarunta jeelka dhexe kulankan oo ka dhacay gudaha xarunta dhaqanka toosinta ee loo yaqaan jeelagaadeen ayaa waxa ka hadlay dhibaatooyinkii ay soo mareen sheegayna qaar ka mid ah maxabiista ku halaagmay xabsigaasi gudaha madaxweyne dadkan dad xabsi daayim lagu xukumay 100 sano lagu xukumay oo kala qiibsada la yiri 100 sano laba 200 sano inta la xukumay kala qiibsada la yiri ayaa ku jira dadkii sidaa u galay xukuumadda dawladda deegaanka adigu aad u gaamiso markii isbeddelka la sameeyay nabadgelyada waddanka ka dhacday dadkii waa nafisay 9kii dawladda deegaan deegaankeena ugu nabadoon ilaahay ka sokow dadka waxa keenay xukuumadda adigu ma jiraa waxa isii weeye laakiin meel aan isbeddel ka dhacin xeer ilaalinta maxkamadaha dadkii dadkaas soo xukumay ayaa haddana waa xukumaya xaqiiqada marka laga hadlo waxaan soo maray lix xabsi oo xabsigan ka mid ah ugu dambeeyay waxaan ahaa dadkii loo soo qaaday galbeedkii Itoobiya xilliyadii ugu horreysay ama ay dadka Soomaalida xagga in lagu bilaabay kolkii dabogaad ay u kala barteen waxaa jirta dhibaatooyin ka dhacay naf iyo maal aynaysa midna waa loo reebin dadka iyagii intii soo hadhay inay dad macnaha suuro bini aadan le ay u badan yihiin oo weli dhibaatadii ku dhacday saameyn ay ku reebtay maskaxdooda oo maskixiyan dad u dhaawacan inay noqdeen ugu dambeynna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay madashaasi ayaa yidhi dhinaca waa inta nasiibka badnayd baa la oran karaa waa inta nasiibka darayd ee dhibaatooyinkii jiray maskaxiyan iyo nolol ahaan ay kasii muuqato ee sidii kuwii laga samaynayay godka galay iyagu aan diman dhibaatadii weyn la nool baa la oran karaa dhinacna waa dad nasiib leh oo at least ugu yaraan maanta nool oo haddii wax loo qabto laga yaabo inay kasoo qabtaan xanuunkii iyo dhibaatadii gaadhay oo dhinaca waxay kaga nasiib badan yihiin kuwa maanta geeriyooday ee fursad haysanin ee dhintay ee aabihii iyo hooyooyinkii iyo xaasaskii ay ka dhinteen maanta marna dib aynu u arkaynin kuwaana yaba karaysa oo yar dhaamaan sidoo kalena waa kuwa qaar ka mid a maxaabiistii muddada dheer ku soo qaatay halaagii iyo dhibaatadii jeelagaadeen oo waraysi siiniya tv ga badda cas oo gacanta ka soon yaalka ku jiray muddaa halkaas bageyn waa muddo la adeena marka adeeg marka ama saaca isma aqsaasuse aanaan saaco roob dhaca noo seexanayi kadaacil roob marka taabato ayuusan la booyin meeshii maa bixi karo oo ay kora ka xidan tahay roob marku booda caawa dhinaca iyo dhinaca iyo xagga xagga mukaaga galanayaa kama bixi karo marka arrintaasoo dhibaato badan anigu horee saaray habeenkii habeenkii afraad ayaa waxaa ku jiray wiilkii gacanta ka sarnaa iyo dhuweeyi laba tishaer baanay kaagan ku qaatay wala sanayo t v a ku qaatay meeshaan meeshan dawooyin dhamaystiraandawooyinka ugu badan xilligii dambe ee commishonka dambe oo xabsaday baa daawooyin la keekeenay xilligii hore waxaa lagu bixin jiray baarsitimeel iyo xabada waarisa yaa lagu dhigay xabada waariska waxaa nala ahaydba in nolosha adduunka la guddoonsiiyeyba sababta oo sabaa u qasata nin baan waxaad jayar kabanaysaa xilligaas hadalka soo celinaysaa marka qof kasta oo daawada aada uga badataaba waa bukaan la odhanaya saxagga lagu soo ordiyay xabada waariska bu qaadan iyo waagdi madaxda xabad buskud iyo waxyaaba loogu bedelay kuwaasaa la siin jiray qofka afaraatan sacmar ku jooga kaasoo biyo hoo lasoo karkariyan yara sukar saa loogu daraga loo siin inaan lago nin kale ma dareemaysid baahiyaha soo maray waxa ugu faraha badan ee loo leeday wuxuu ahaa baahi lix bilood markaad joogin yaa adimadan iyo kuwanaba kusoo kobayaan bas saasaa lagu ilaciyaa maxaabiista dhamadaan in dhaqaaqada la waayo cagabar wax lagaaa nagu dhacay joogo dhan baa ku bararaya oo serious dhahar diglaan baa looda noqday gurigaas baa caafimaad laga dhigay markii dambeer lagu duugi jiray dadka sidaam cabdixarago wararka telefishinka badda cas jigjiga